محاد كلا سعوتا ودا قرصوني دي اي صوبان ديجين عيدان كا قران كا جمهورية دا سومالي لان دولو توسكا اي كو سمييين مغالا دا لاسعانو دي حارون تا قبل كسول ايا واحا كود دا حسونا ريما عجيبة ساقالي يلا باتان سان ندودو اي سود اسمييين ايا واحا اي نقدين اوود لايسكو هاللين كرو او نبتقليا كا نكتاي قودة هان بقييغا سومالي لان idkasto ka waday Soomaaliland xasilooni darana waxa la filayaa inay maanta laga bilaabo fikirkoodii dib ugu noqon doonto warbixinteenana ayaynu ku soo koobaynaa wadcarihii ay ka dhigeen ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland gobolka Sool ciidamada qalabka sida ee jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa maanta 29 guuradoodii u dabaaldegay waxana ay soo bandhigeen awood ciidan oo lagu kalsoonaan karo ayna ku sugi karaan xuduudaha iyo sida oo kale ammaanka guud ahaanba wadanka ciidanka ku sugan ciidda bariga ee jamhuuriyadda Soomaaliland sanaag iyo sool ayaa waxa ay ku qalabaysan yihiin sanad military oo casri ah waxana ay ka dhisan yihiin dhinaca aqoonta tababarka iyo sida oo kale caafimaadka inka badan 100 ambalaas oo ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland u diyaar ah ayay ku soo bandhigeen magaalada Laascaan oo ay xarunta gobolka Sool waxa intaasii weheelinayay saanada kale ee military casriga ah ee ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland ay ku qalabaysan yihiin waana difiye naadir dhigooda Afrika sidan oo kale ciidan qaran oo u diyaarsan dhinac kastana uga dhisan waxana isbedeli doona fikrada badan oo ka dhanaha jamhuuriyadda Soomaaliland maanta laga bilaabo maadaama uu ay soo bandhigtay awood ciidan oo aan cidina u babac dhigi karayn madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa hambalyo u diray ciidanka qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland munaasibadda 29 guurada kasoo wareegtay aasaaskooda waxana uu naftood horeyaasha tan qalabka u sida Soomaaliland iyo sidii ay nabadgelyo ugu naalo lahayd madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uga mahadceliyay hawsha ay hayaan sidoo kale waxa uu ku dhiirigeliyay inay habeen iyo maalinba heegan u ahaadaan nabadgelyada iyo xasiloonida jamhuuriyadda Soomaaliland madaxweynaha ayaa hambalyada iyo fariinta uu u diray ciidanka qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu isagana ku aadanaa xaasaskooda iyo caruurtooda waxa aan iyaguna meesha ka marnayn taliyayaasha ciidamada oo hambalyo isdaba jooga u dirayay ciidanka qaranka ee jamhuuriyadda Soomaaliland dowladuska lama filaamka ahaa ay ka sameeyeen gobolka Sool iyo guud ahaanba Soomaaliland iyo saanada casriga ah ee ay soo bandhigeen ayaa sanadkan waxa ay noqonaysaa wax ku cusub geyiga Soomaalida ah iyo sidoo oo kale geeska Afrika waxana ay ciidanka qalabka sidaa muujiyeen Soomaaliland inay qaran tahay ku soo biiray quwadaha Afrika ka farxi ehelkaaga asxaabtaada iyo qaraabadaada oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto marka aad la soo degto applicationka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso isticmaal koodhka khidmad la'aanta ee Tree Free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin Dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed